kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan iyo weliba si walba aad noo daawanaysaan halkani waa tv ga universal xarunta uu ku leeyahay magaalada muqdisho oo aana wararka si toosa idinkaga soo tabiyo anigoo salmaan jamaal saciida qodobada wararka iyaga ugu door karoona waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa maanta soo xiray kala fadhigii afraad ee mudaneyaasha baarlamaanka soomaaliya madaxweynaha dalka ayaa kala fadhigaasi waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa iyo weliba wuxuuna si gaar ah uga hadlay xaaladda uu haatan uu marayo dalka soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka puntland cabdiweli maxamed cali gaas ayaa magaalada garowe ee puntland waxa uu kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey allaha u naxriistay agaasimihii hore ee hay-adda daryeelka bulshada ee puntland kaasoo ku geeriyooday shil gaari saddex kun oo askari ayaa lagu soo waramayaa in dowladda kenya ay uga geeriyoodeen howlgalka ay ka wadaan waddanka soomaaliya siyaasiyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi kenya raila odinga ayaa dowladda kenya waxa uu ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada kenyaanka ahi ee ku sugan gudaha soomaaliya looga soo daadgurayo tahriibiyaal soomaaliyeed ayaa waxa ay ku laadeen badda mediteriyanka ee u dhexaysa liibiya iyo weliba dalkaasi talyaaniga qaarkii soo badbaaday ayaa haatan waxaa lagu baxnaaninayaa cisbitaalada ku yaala gudaha jasiiradda maalta ee waddankaas talyaaniga qodobada dhanka caalamka daawadayaal waxaa ka mid ah ciidamada yahuudda ayaa waxa ay si ba-an ay u duqaynayaan marinka gaza waxaana la sheegayaa in duqaynta ugu dambeysay ay u geysteen cisbitaal shan ruux ayaa ku geeriyootay toddobaatan dhaawacyo halis ah ayaa ka soo gaaray intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada iyaga wararka iyaga kuwood ugu door karoon wararkaasoo faahfaahsan haatan u diyaar garooba warkii oo fidsan ramadaan alkariim madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya brofesor xasan sheekh maxamuud ayaa maanta waxa uu soo xiray kala fadhigii afraad ee mudaneyaasha baarlamaanka soomaaliya kaasoo ka dhacay xarunta golaha shacbiga ee magaalada muqdisho waxaana lagu soo waramayaa in maanta ammaanka guud ahaan aagga baarlamaanka si weyn loo adkeeyey madaxweynaha dalka ayaa halkaasi khudbad ka jeeday waxuuna kaga hadlay arrimo fara badan oo haatan uu dalka uu marayo wuxuuna sidoo kale uu si gaar ah u taabtay eedeyntii kooxda monitoring group ay dhowaan ay eedeen u soo jeedisay madaxweynaha dalka iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ahna wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka soomaaliya sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso wariyahayaga hani xaaji maxamed madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa ka qayb galay maanta xiritaankii kalfadhigii afaraad kulankiisa 47aad ee xubnaha baarlamaanka soomaaliya kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya mudane maxamed sheekh cismaan jawaari guddoomiye ku-xigeenka 2aad ee golaha shacabka soomaaliya mahad cabdalla cawid ayaa ka warbixiyey waxyaabihii usoo qabsoomay intii lagu gudi jiray kalfadhiga afaraad haddii yoolkeennu yahay inaan arti dadweyne gelinno dastuurka oo doorashooyin xor ah galno bisha sebteembar 2016 ee sannadka ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa mid lagu mashquulo abaabulka doorashooyinka sidaas awgeed waxaa muuqata inay inoo soo harayso saddex kalfadhi oo min 4 bilood ah oo golaheenna looga fadhiyo inuu dhammaystiro dib u eegista dastuurka iyo dhammaan wixii sharci dejin ahaa ee aanu dalkeenna ku gaadhsiin lahayn doorashooyin xor ah madaxweynaha dowladda soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa xubnaha baarlamaanka ka horjeediyey khudbad dhinacyo badan uu kaga hadlayey waxa uuna ugu horeen kaga tacsiyeyey xildhibaanada baarlamaanka xubnihii kaga geeriyooday intii ay shaqada qaranka u hayeen maalmo ka hor madaxweynaha dalka ayaa heshiis la siixday qaramada midoobay heshiiskaasi uu dhigayey inaan lagu soo xadgudbi karin biyaha soomaaliya madaxweynaha dalka mar uu arrintaasi ka hadlayey ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa usbuucii lasoo dhaafay soomaaliya waxay rajistar garaysay 200 oo nautical mile oo biyaheenna ah oo ah xuquuqda EEZ-ka exclusive economic zone-ka aan xaqa u leenahay soomaaliya jumcinta qurmaha ka dhexaysa qaybteeda u qaabilsan amuurahaas unclos la yidhaahdo oo soomaaliya 465 dale saxiixay ay xubin ka ahayd ayaan ka rajistar garayn
هري registration كاسي ما دمسترنين ميلها قاركود من مجيلين ميلنا كما دمسترنين إساقو دمسترن وقودي فرسمية قانا يقودي شرعية قانا أو صومالية إكسو الشقيين يخبر أجنبي أو أنكريسنون لعقد الدولة الصومالية لعقد الدولة الصومالية عشور بحياش عيب بحيان المكريي ولا قصو الشقيين هاي لبادي سنة لصوت عفي وارجستر قريني شالي أو بيشكو يلواتن أهيدي دولة الصومالية وحي قدسي حدوده هيدا إيو بيه هيدا أه كونتيننتال شيلف ده صدح بقول إيو كونتون نوتيكال مايل وبيها بدأ أه أو أن حق أولى النهاية حدوده هيدا علامين تيدا شالي بيشكو يلواتن أهيدا أي أيضا أنا لرجستر قريني madaxweynaha dalka Soomaaliya muxuu ka yiri eedeenti kooxda monetary group wixii transactions ama dhaqdhaqaaq ee muxuu ah maaliyadeed ah oo dawladda Soomaaliya ay siisay ay sameysay oo dhan waa on the record waa qoray hadii caalamka la sameeyay iyo hadii gudaha laga sameeyay intaas waxay ahaayeen xaqiijinta dawladda ilaa maanta waxaabi ay xaqiijisay in ay hufnaan شفافية كم وقت هبق الله ما رأينا أيه مالية ده كلية طبعاً مدة هيو بقول كده بقول أي نظام كين سيستم كده بيرفكت يا لكن وضد ديران صوم مرة ميل ديران كم مرة وحنا وعينو دميه حرمة إن أشياء برلمان في العراق الصومالية أرين تاسي دولة جار أهان هي ألها مالية حكومة في العراق كما أيام قارن دوك إلى هاي أنت أي قبتين وإن ركضوني يا ديرادي أه أنت قل منا وإن قرش وكدك سيني هاي أو لا درجو أو لا قرن أيو أو وقت إلا قبتين الدنيا سيدوك البرلمان كأيامان توحي داريين أقاسمي هوري هاي أدن بسوق الدقارن بشير محمد جامع كاسولو داري إنو نقضو مدني كترسن برلمان كصوماليا intu suuday kulanka ayaa waxa aad loo adkeeyay amniga agagaarka baarlamaanka waxaana muuqanayseen ciidamada dawladda heegan xoogan la geliyay hani haaji maxamed universal tv muqdisho magalada london ee wadanka britain waxaa ka dhacay shir weyn kaas oo looga hadlay tacdiyada loo geysto dumarka gaar ahaan dhanka iyo waliba gudniinka sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga abdi xafiid maxmuud shirweyn oo si caalami ah loo soo qaban qaabiyay ayaa saaka si rasmi ah todobaadii barkii subaxnimo oo gaga bilowday magaalada London shirkaas oo loogaga arrinsanayay tacdiyada gabdhaha loo geystay yaryar gaar ahaan kuwa guurka lagu khasbay aysan rabinin ama san la gudo ama la xalaaleeyo shirka ayaa waxa loogu magacdaray geel oo samad oo aad arkaysaan sida gadaasheeda ku taala waxaana sheergareynaya ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska waxaana soo qaban qaabintiisa iska kaalmaystay David oo ah xiriirka caalamiga ah Ingiriiska iyo waliba hay'adda UNICEF oo ayaduna qayb weyn ka ahayd waxaana ka soo qayb galay ilaa 200 oo qof oo ka kala yimid caalamka meelo kala duwan oo ayagu markaas siyaabo kala duwan ay arintan u saameeyneysay hadaba markii shirkii uu furmay ayaa ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska David Cameron oo dadkii la hadlay dabadeedna su'aalo iyo jawaabo ayuu halka dadkii kaga ku weydiiyay loo isku weydaarsaday So this conference today should be seen in that context. It's a vital, these are vitally important issues we're addressing, and I'm really proud that Britain is determined to play her part. waxaan halkan u nimid martiqaad aan ka helay dawladda UK waxaana ku saabsanaa barnaamijkan barnaamij ku saabsan ciribtirida ama dabargoynta caadooyinka la xiriira gudniinka fircooniga iyo guurka aan dhalinta aan gaarin qaangaarka caadiga ee caalamiga ah ee loo yaqaano sida 18 sano ee caalamiga ah ka diiniga waa ka bedelan yahay marka dhalinyarada aan gaarin da'daas guurka la guursado iyo dhaqanka la xiriira gudniinka fircooniga iyo dhaqamada anaga aan dhahno islaanta marka laga dhinto dumaasha oo kale ama markii gabadhu ay ninku ka dhimato xiskiisanka oo kale dhaqamada noocaas ee guurka qasabka gabagabadii barnaamijkana waxa uu la hadlay TV-ga Universal wareysigana wuxuu dhacay sidatan wax la aqbali karo ma ahan
suurtagal lama aha in gabdho 14 sano iyo 15 sano jira waddanka laga saaro dadka la geeyo wadamo kale kuwaas oo lagu khasbay in loo guuriyo ama tacadiyad kale loo geysto sida gudniinka qaybihiisa oo kala duwan dowladda Ingiriiska waxa ka go'an arrintan inay soo afjarto ay joojiso waana dambi waalidiinta caruurtooda in la gudo ama khasab in lagu guursado suurtageliyana waxa aanu marinaynaa sharciga mana yeeli doonaa arrintan inaan u dulqaadano intaan kadib waxaana aaminsanahay nolosheenna in arrintan la soo afjari doono cabdixafiid maxamuud jaamac tv ga universal madaxweynaha maamul goboleedka puntland cabdiweli maxamed cali gaas ayaa magaalada garowe waxa uu kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey allaha u naxriistee agaasimihii hore ee hay-adda daryeelka bulshada ee puntland kaasoo ku geeriyooday shil gaari xilli uu marayay waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka garowe iyo weliba gaalkacyo sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo waryahyaga cumar maxamed soomaal aaskan qaran ayaa maanta qabuuraha ku yaalla duleedka dhanka waqooyi ee magaalada garowe loogu sameeyey allah u naxariistee cabdishakuur maxamuud gurey oo ahaa agaasimihii hay-adda daryeelka bulshada puntland dowladdii madaxweyne dr cabdiraxmaan sheekh maxamed faroole aaskan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne cabdiweli maxamed cali ku-xigeenkiisa xubnaha labada gole ee dowladda ehelada marxuumka dhintay iyo qaar ka mida dadkii ay xigtada dhow ahaayeen allah u naxariistee marxuum cabdishakuur maxamuud gurey marxuumkan ayaa waxa uu u geeriyooday shil gaari oo gelinkii dambe ee maalintii shalayto ka dhacay waddada isku xidha magaalooyinka garowe iyo gaalkacyo iyadoo toddoba ruux oo ka mid ahaa dad shacab ah ay sidoo kale shilkaasi ku geeriyoodeen qaar ka mid ah dadkii ka qaybgalayay aaska marxuumkaasi iyo dadkii ehelada dhow ay ahaayeen allah u naxariistee marxuum cabdishakuur maxamuud gurey ayaa tacsi qaran u diray eheladii qaraabadii iyo caruurtii uu marxuumka ka geeriyooday ninkaa waxaan leeyahay ilaahay janiir raxmaanallah ka siiyo ilaahay kii kitaabka midigta uga dhibaa ka dhigo qowlka thaabitkana ilaahay waafajiyo ilaahay waxaan uga baryaya inuu u fududeeyo hawsha qabriga ilaahay waxaan uga baryaya inuu u fududeeyo hawsha qabriga ilaahay inuu dambi dhaafo intii annagu waa cafinay ummadda reer puntland annagu waa cafisay waxaa u jeedaan ummadda meesha maanta iskugu timi khayra khalqullahi ninkaas wuxuu ahaa waa cadiisay ilahay baa wuxuu ahaa wuxuu ahaa marxuumku runtii nin aad iyo aad muhiim ugu ahaa ummadda soomaaliyeed runtii annagu waa soo wada shaqaynay xilligii uu mas-uulka ka ahaa xafiiska welfeerka u qaabilsanaa arrimaha agoomaha iyo waxyaabaha noocaasa aad baan usoo wada shaqaynay nin wuxuu asxaan badan madaxweynaha puntland cabdiweli maxamed cali ayaa aaska kadib shir jaraa'id bahda warfidiyeenka ugu qabtay xarunta madaxtooyada magaalada garowe waxaana uu ka warramay aqoonta inta uu ka yaqaanay allah u naxariistee marxuum cabdishakuur maxamuud gurey isagoo tacsi qaran u diray ehelada marxuumka geeriyooday allah u naxariisto cabdishakuur dhammaantee buu naga wada dhintay keligii nin qoyska dhinta ma aha qarankan puntland iyo soomaaliyeed buu ka geeriyooday wuxuu ahaa wanaagsan dabeecad fiican furfuran bashaash ah insaan fiican ah dadka dhan ay wada jecel yihiin uur xaaran oon cidna aan runtii qof walba saaxiib la ah cadow aan lahayn marka waxaa ku tusaysaa qofnimadiisii iyo bini aadanimadiisii maalin fiican buu dhintay allah unaxariisto 23-kii ramadaan buu dhintay isagoo sooman buu dhintay waxaan rajeynaynaa ilaahay inuu soonkiisa u aqbulayo salaadiisa iyo ducadiisaba meel fiican ilaahay inuu geeyo inuu jannada firdowso ka waraabiyo dhammaanteenna samad iyo naga siiyo allah u naxariistee marxuum cabdishakuur maxamuud gurey ayaa waxuu horey u ahaa agaasimihii hay-adda daryeelka bulshada puntland waxaana sidoo kale uu ka soo shaqeeyey xafiiska madaxweyne cabdiweli maxamed cali xilligii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa dalka soomaaliya iyadoo dhowaan digreeto madaxweyne oo ka soo baxday xafiiska madaxweyne cabdiweli maxamed cali loogu magacaabay agaasimaha hay-adda maalgashiga iyo horumarinta puntland inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun cumar maxamed soomane tv-ga caalamiga universal garowe waxaa maanta magaalada kismaayo ee xarunta jubbada hoose si diiran loogu soo dhaweeyey wafdi ka socda ururka midooda yurub oo halkaasi gaaray waxaana soo dhaweyntaasi ka qayb galay xubnaha ka socday maamulka kumeelgaarka ee juba sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahyaga sabriye xuseen barre oo ku sugan magaalada kismaayo
wafdigan oo ka socda midowga Yurub ayaa waxaa hoggaaminaya ergeyga midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ambassador Marcel Serfon waxaana sidoo kale ku weelinaya ambassadorada wadamada Ingiriiska Talyaaniga iyo Sweden ee Soomaaliya soo dhaweyn ballaaran oo loo sameeyay xubnaha wafdigan kadib waxay kulamo saacado qaatay la yeesheen mas'uuliyiinta sarsare ee maamulka kumeelgaarka ee Juba kulamada ay wada qaateen labada dhinac ayaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin in uu midowga Yurub uu maamulka Juba ka taageero mashaariic ku saabsan horumarinta adeegyada bulshada iyo dhanka tababarada ciidamada qalabka sida markii ay soo dhamaadeen kulamada labada dhinac ayaa waxaa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay Sheikh Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madoobe madaxweynaha maamulka Juba iyo ambassadorka midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya soo dhaweynta kabacdi waxaan ka wada hadalnay qodobo badan aad u dhaadheer oo guud ahaan ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya iyo gaar ahaan waxqabadka Jubbaland iyo wixii laga qaban lahaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay waxa aanu ka wada hadalnay inay ugu muhiimsanaayeen marka laga yimaado dib u xoreynta iyo waxqabadka iyo amniga arrimaha dhallinyarada oo aan isleeyahay haddii dhallinyaradu hagaagto mujtamaca inteeda kalena u hagaagayaa ayna sameeyeen ballanqaadyo cadcad oo ay doonayaan in wax looga qabto guud ahaan arrinta gobolka iyo gaar ahaan arrimaha Soomaaliya. Member states are strong partners of the Juba interim administration. Today was an opportunity for the UK ambassador, the Thai ambassador, the Swedish ambassador and I to have with our teams very fruitful discussions with leader Agri Madobe and his administration. We discussed how we can step up our support in a number of areas. Firstly, on the political front, we reiterated our commitment to support the efforts of Sheikh Agri Madobe. Shirka midowga Yurub iyo maamulka Juba waxaa sidoo kale ka qayb galay AMISOM oo iyaduna kulamada laga sheegay in laga taageeriyo sidii loo sii wadi lahaa howlgalka ka dhanka ah baa la yiri xarakada Al-Shabaab oo iyadu ku sugan qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Sabriya Xuseen Barre, Sabriya Soomaali, Universal TV, magaalada Kismaayo. Sanad walba jaamacadaha ku yaala waddanka Ingiriiska waxaa ka qalinjibiya arday aad u badan kuwaasoo barta mihnadaha kala gedisana waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in sanadkan ardayda qalinjibinaysa isla markaana kaalmaha hore ka galay ay yihiin arday Soomaaliyeed ah sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Saciid As-Saxaaf. Jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada London ee xarunta dalka UK ay qalinjibiyaan sanad walba ayaa sanadkan waxaa ka mid ahaa Liibaan Maxamed Axmed Xaaji Cagmad Dhiga oo isagu bartay maadada horumarinta iyo soo saarka xagga filimada. Wuxuuna Liibaan baranayaa maadada muddo 3 sano oo in badan uu ka mid ah uu ku jiray. Waxaa xafladdii maanta qalinjabinta ka qayb galay Maxamed Axmed Xaaji Cagmad Dhiga oo isagu ah madaxa guud ahaan barnaamijyada iyo wararka TV-ga Universal ahaana sidoo kale martidii qaaska ahayd ay ka qayb galay xafladda qalinjabinta. Waxayna xafladdu u dhacday sida tan. Waxaa farxada in maanta aynu joogno jaamacadda weyn ee lagu magacaabo Ravenspoon University oo ku taala Koonfur Bari ee magaalada London, halkaasi oo ay ka dhacday xaflad aad u ballaaran oo qalinjabin ah oo ay jabiyeen boqolaal arday oo ka tirsan ardayda ku nool magaalada London iyo hareeraheeda oo weliba yacni lagu barto arrimaha la xiriira dhinaca warbaahinta ama meediyaha qaybihiisa kala duwan jaamacaddan. Fursad ay ii noqotay anigu cagta haaji inaan ka qayb galo dad badan ayaan arkay oo ka socda qaaradda Afrika iyo weliba qaaradda Asia iyo Yurub iyo meelo badan oo adduunka ka mid ah oo magacyada marka la yeerinayo aad ka dareemaysay adduunka oo dhan dadka kala socda inay jaamacaddan ka qalinjabiyeen. Farxad bay ii ahayd anigu cagta haajiya. Waxa kaloo farxad ii ahayd Liibaan Cagmadhiga wiilkayga oo ka mid ahaa dadka aadka maaragtay uga qalinjabiyay jaamacaddan muddana wax ka baranayay oo ay fursad qaali ii noqotay inaan kala qayb galo munaasabadii qalinjabinta, taasoo aan ku taamayay aniga laftaydu maalin maalmaha ka mid ah haddii eebeedma inaan ka qayb geli doono. marka waxay ahayd arrin aad u qurux badan, farxad ayay ahayd. Waalidiin badan
يا كغيب قلي دتكلا أصحاب يا كغيب قلي ونبوحنا أركيرنتي أركم دا أردو دا الصومالي دا لكن إسلمان تكوب بعجنين قلين جبنتو دبل سهل يكل الدوان أي قلين جبن دانان تاس يعني فيلا يا إني تامير دجها دتك الصومالية أورون إني أركان عرور تودي أو وحبرتي أو قلين جبيسي أو أنت أي وحسب ريان بالله إلا دماد الله يلا بعشر سنة كل وقت مركو حال إلهي كبرية أوبتك كلا الصوماليات إني نقدان سدا سوكلا دتك كلا ماركتي الصوماليات إني نقدان عرور تودي هرانا وقلين جبيان إمن كلا قلين جبين قلين جبين دانان مركو أنا جو عقد حاتية فرصدا ييت هاي مركلا وحن سلام يا جودهم برشدة الصوماليات هل كان يقدر هنا يسا وعن ليه أدب ما سنتين سد أوبتك هذا جودة دهشان وحال إلهي كبرية أنت كلانا إريد ذلك وذا أبا ولا جرب جلو ولد كان وحال لو جب هني هاي وعرفت كبرة عن فريعة تايب دول قاد إياد كيسي جوكتا مركب قوات شوي وحبرنا يان أدب وما تنتين وعلى أركي يا فرحة كم وقتا وجي هذا بمان أردا رنحان تينا إن بدن وكم إذا أي وقت بدن جليان سيد أوبرنا هاي المادوين ككل قد سنة يكبرنا يان جامعة ده لبان محمد أحمد حاج عقمة نجا أم وقضي رنحان تي إنه كوجول يستري ديسي أي أم وقضه إن أو كل جل حاندونه حاجة ورباحنته محمد سعيد الصحاف يونيفرسال تي في لندن maamulka gobolka banaadir ayaa waxa ay haatan ay dib u dhis xoogan ay ka wadaan xaruntii fiisho guerno oo ah halkii markii ugu horeysay laga taagay calanka Soomaaliya sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdicasiis Ibrahim Okay dhismaha xaruntii hore oo ku shaqeyn jiray maamulka gobolka banaadir laguna magacaabay jiray fiisho guerno hay'adaha dawladdii ka caankana ay ku howlgali jireen ayaa dawladda hoose ee maamulka gobolka banaadir waxa ay ku sameeyneysa dib u dhis dib loogu soo celinayo dhismihii hore ee lagu yaqiinay Visha Guerna kadib markii xaruntaasi oo ay lahayd dawladdii hoose ee xamar ay ku burburtay dagaaladii ka dhacay Soomaaliya wixii ka dambeeyay sanadkii 1990kii Muqtar Maxamed Axmed dhagacade waa agaasimaha xiriirka degmooyinka maamulka gobolka Banaadir wuxuuna ka mid ahaa ragii ka shaqeyn jiray xaruntii hore ee maamulka gobolka Banaadir ee degmada Xamarweyne ee iminka dib u dhiska ballaaran laga bilaabay وحونا شرحات كبحين ايا وحا اي اهان جرتاي حرون تاسي سيدا الله سعطان حرون تاني وحا اي اهيد حرون تي قران كا سوماليا لغو آساسي كوني ساقال بغولي لحنكي مركا آن حرية دا قادنني عالان كي سوماليا لابدا قول مركي مدوبين عالان كي سوماليا ميشي لغت تاغي حال كان اي اهيد وحان مركا رجين ايا انتي كدن بيسي سيس دبجوغ ايا لغو شغين ايا دولد دا نحي ايا دقنيلي ila dawladda hoose laga aasaasay xoogeeda dambe marka dawladda hoose dawladda dhexe waxa ka horeysay dawladda hoose gudiga iskaashatada dhagaxleeda maamulka gobolka Banaadir ayaa dib u dhiska lagu sameeyay dhismaha xaruntii hore ee maamulka gobolka Banaadir degmada Xamarweyne ee Visha Guerna waxa ay ugu deeqeen 10 kaariko oo dhagax ah waxaan ku tabaruucnay gobolka Banaadir 10 kaariko oo dhagax ah oo gaar u ah iskaashatada dhagaxa waxaana u dhiman nooriyadi jaygi afayenka maamulka gobolka Banaadir Cali Seeko ayaa ka warbixinaya talaabada dib loogu dhisayo dhismaha xaruntii hore ee maamulka gobolka Banaadir uu ku lahaa degmada Xamarweyne kuna dhow bangiga dhexe ee lagu magacaabi jiray Visha Guerna waxaan leenahay marka halaga faa'iideysto dalkii hadda waa loo kacay hal la dhisto waxaan anagana ballan qaadayna waxa la wixii aad la baxdaan si accountability iyo transparency leh in ay u maraan meeshii loogu talagalay oo leeni kaga qaaday intaas aan rabaa inaan sheego dadka Soomaaliyeed ku soo hirta waxaad bixi kartaan bixiya cid walba waxaad bixi kartaa iyaysa kula yaraan ha quursan Cabdicasiis Ibrahim Axmed Okay TV ga Universal magaalada Muqdisho gabdho Soomaaliyeed oo ku dhaqan waddankaasi Britain isla markaana si iskoodii isku xilqaamay ayaa waxa ay deeq lacageed ah ay gaarsiyeen bukaanada ku jira isbitaalka keysanay ee gobolka kan Banaadir sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Cabdi Aynte adeegdani lacageed oo ay soo dhiibeen gabdho Soomaaliyeed oo ku nool dalka Ingiriiska waxaa la gaarsiiyay isbitaalka keysanay duuleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho halkaas oo ay ku jiraan bukaanno kala duwan tirada lacagta deeqdan la qaybiyay oo gaaraysay ilaa 35 milyan oo shilin Soomaaliya una dhigata $1,700 Mareykanka ayaa waxaa la gaarsiiyay bukaanno kala duwan kuwaas oo tiradooda lagu sheegay ilaa 68 qof oo siyaabooyin kala duwan loogu dabiibayo isbitaalka Kaysanay
dadka lacagtani loo qeybiyay ayaa u muuqday kuwo u baahnaa deeqdani, waxaana inta badan dadkani ka muuqatay duruufooyin kala duwan kuwaas oo mudan in wax loo qabto. Khadiija Maxamed iyo waliba Cabdikariin Xasan Hiraabe oo ahaa dadkii lacagtani loo soo wakiishay ayaa carabka ku dhuftay in deeqdani loo soo dhiibay ay sidii loogu talagalay ay u bixiyeen ayna gaarsiiyeen bukaanadii ku jiray isbitaalka Kaysanay. Gabdhahaas magacyadooda waxaa la yidhaahdaa Xabiibo Gaafow, Xaliimo Maxamed Xayle, Maryan Xaliim Cadey, Maryan Cali Madoobe. Gabdhahaas waxay soo dhiibteen lacag tiradeeda la egtahay $1,200 oo hadda aan usoo qeybinay, waxay noqotay marka la sarrafay $30 million oo shilin Soomaali ah. Bukaanka jiifay isbitaalka waxay ahaayeen 48 qof ay ahaayeen. 68 qof aan u qeybinay sadaqa Allah aga dhigo, inta la siinay daawo Allah aga dhigo, dalka iyo dadkan Allah ku bixiyo. Agaasimaha isbitaalka Kaysanay Cali Yuusuf Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in lacagtani bukaanada ay soo gaartay xilli wanaagsan, dadkii soo dhiibayna ay aad ugu mahadcelinayaan. Bukaanada isbitaalka Kaysanay maanta deeq lacageed u qaybiyeen, deeqda lacageed oo ay bukaanada u qaybiyeen qof kasta oo bukaan oo isbitaalka jiifo waxaa la gaarsiiyey lacagta deeqda ahayd ee loogu soo talagalay. Bukaanada isbitaalka jiifana waxay ahaayeen 68 bukaan. lacagta loo qeybiyeyna waxay ahayd lacag $35 million oo shilin Soomaali ah. Qof kasta wakiilada gabdhaha oo lacagta noo keeneen ayaa qof kasta oo bukaana sariirtiisa ugu kortagay, guddoonsiiyey, lacagtana gacanta ka saaray. Annaga ka maamul ahaan waxaan ahayna keliya inaan barnaamijka u fududayno bukaanada iyo ayagana istusino, ayagana ay gacantooda ku qeybiyaan. Maxamed Cabdicaynt, Universal TV, Muqdisho. Saddex kun oo askari ayaa lagu soo waramayaa in dowladda Kenya ay uga geeriyoodeen howlgalka ay ka wadaan dalka Soomaaliya. Siyaasiyiin oo ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Kenya, Raila Odinga, ayaa dowladda Kenya waxa uu ka codsaday in si shuruud la'aan ahi ciidamada Kenyaanka ah ee ku sugan waddanka Soomaaliya looga soo daadgureeyo, sida warbixintan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdullaahi Axmed Nuur. warbixin uu daabacay mid ka mid a wargeysyada ka soo baxa waddanka Kenya ayaa lagu sheegay in la ogaaday in in ka badan 3,000 oo askari oo Kenyaana ay ku geeriyoodeen howlgallada ay ciidamada Kenya ka wadaan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Jubbooyinka. Raila Odinga oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kenya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ka dalbaday dowladda madaxweyne Uhuru Kenyatta inay soo ururiso wararka la xidhiira tirada rasmiga ee ciidamada Kenya kaga dhimatay dagaalada Soomaaliya, laakiin madaxweynaha Kenya ayaa diiday inuu ka jawaabo arrintan. Xaqiiqda waa in hadda bannaanka loo soo saaraa, waayo shacabka Kenya waxay ku jahwareersan yihiin xaaladda dhabta ee howlgallada Soomaaliya. Sidaasi waxaa tiri Linda Niji oo ka mid ah dadka canshuurta bixiya, taasi oo maalin kasta bixisa ku dhowaad $100 million si loo sii wado dagaalada ay ciidamada Kenya ka wadaan koonfurta Soomaaliya. warbixinta ayaa lagu yiri ragga iyo dumarka wanaagsan ee Kenya way dhimanayaan, mana jirto sabab cad oo ay u dhimanayaan. Askarta Kenya ayaa sidoo kale maalin kasta la toogtaa, sababtuna waa waxqabad la'aanta dowladda jirta, taasi oo xitaa aanan ilaalin karin ammaanka xuduudaha Kenya. Mid ka mid a askarta ciidamada Kenya oo la waraystay ayaa yiri si aad u hesho mushaar cayiman bil kasta waa in aad shaqadan qabataa una dhimataa waddankaaga, sababtoo ah dhibaatada jirta waa shaqo la'aanta. Sidaasi daraaddeed dadka badankood waxay ku biirayaan howlgalkan. isku soo wada duuba su'aasha jawaabta u baahan ayaa ah imise qof oo rayid Soomaali ah ayaa ku geeriyootay dagaaladan tan iyo markii dabayaaqadii sanadkii 2011 ay ciidamada Kenya soo galeen Soomaaliya. Cabdullaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho. Taariibyaal Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku laadeen badda Mediterranean-ka ee u dhaxaysa dalalka Talyaaniga iyo Liibiya, waxaana lagu soo waramayaa dadkaasi taariibyaasha ahi qaarkii ka soo badbaaday in haatana lagu baxnaaninayo jasiiradda Malta, sida faahfaahinta warkan uu nooga soo diray Malta wariyahayaga Axmed Nuur Ibraahim Soomaali.
taariibiyaashii ugu badnaa sanadkan ayaa soo gaaray jasiiradaha Talyaaniga iyo Maalta. Tirada guud ee dadka ay soo badbaadiyeen ciidamada badda Maalta iyo kuwa Talyaaniga ayaa ah 566 qof oo isugu jira Afrikaan ay u badan yihiin Soomaali, waxaana dhintay ku dhawaad 40 qof oo badankoodu ka soo jeeday dalka Syria. 29 ka mid ah midadka dadkaasi dhintay waxaa la keenay cisbitaalka magaalada Valletta ee jasiiradda Maalta, halka tirada dadka kale ee la soo badbaadiyay iyo qaar ka mid ah midadkii dadka dhintay la gaarsiiyay jasiiradda Lampedusa ee Talyaaniga. Taariibiyaashan ayaa la socday doon ka sameysneed alwaax jilicsan oo cabirkeedu ahaa 25 mitir oo ay ka soo raaceen xeebta Liibiya, waxaana ay kula xumaatay bartamaha badweynta Mediterranean-ka. Qayladhaan kadib waxa ay heleen gurmad. Ciidamada badda Maalta ayaa sidoo kale soo badbaadiyay dooni ay la socdeen 81 qof oo tahriibiyaal ah, halka kuwa Talyaaniguna ay badbaadiyeen 2 doono kale oo ay la socdeen tahriibiyaal, waxaana gacan ka geystay badbaadinta dadkaasi markab xamuul ah oo laga lahaa dalka Denmark oo gooshay biyaha badweynta. Dowladda Maalta ayaa qayladhaan xoogan xilligan ka muujinaysa qulqulka dadka tahriibiyaasha. Wasiirka arrimaha dibadda Maalta Dr. Giorgio Villa mar uu la hadlay dhowaan telefishinka Universal waxa uu sheegay in midowga Yurub ay siiso Maalta lacag, taas oo aan lagu xalin karin arrimaha qaxootiga. The European Union is giving Malta money. There is an amount of money which is the refugee fund which the European Union gives to Malta to help us with the problem. But this problem is not a problem which can be solved by simply giving money. It's not a question of money. Money does help. But Malta being a small country, you cannot create the opportunities. You cannot create the facilities. You cannot create the future that these people have crossed the desert and the sea looking for. Midowga Yurub Maalta waxa ay siiyaan lacago, taasoo ah dhaqaalaha loogu talagalay qaxootiga si Maalta looga caabiyo arrimaha qaxootiga. Laakiin dhibaatadu ma ahan mid lagu xalin karo lacag, marnaba laguma xalin karo. Maalta waa waddan yar, uma abuuri karto qaxootiga fursado, uma abuuri karto adeeg, uma abuuri karto mustaqbal, taasoo ah waxa ay raadinayaan dadka soo maraya halista badda iyo saxaraha. But we cannot take more than 250 practically every year, so that they become part of the Maltese community, they start participating, they get a job, they have a family, they settle in Malta and they become part of the Maltese community. I mean, we cannot absorb all those numbers, and this is what we are telling the European Union repeatedly. It's not a question of money. Ma qaadan karno dad ka badan 200 ilaa 250 qof sanadkiiba, kuwaasoo ka mid noqonaya bulshada Malteska oo helaya ka qaybgalka shaqooyinka iyo la noolaashaha qoysaskooda iyaga oo deegaan ah, lana mid ah shacabka Maalta. Laakiin ma xalin karno tirada faraha badan ee qaxootiga na soo gaaraya. Tani waa waxa aan mar walba aan u sheegno midowga Yurub, taasina kuma xirno lacag. I mean, you cannot buy the future. We cannot create opportunities for all these people to stay in Malta and settle in Malta. That is absolutely out of the question, simply because of the size of the country. Isku soo wada duubo muhaajiriinta ugu badan ee ku soo biimay naftooda halista badda iyo saxaraha ee soo gaara Maalta iyo Talyaaniga ayaa ka soo jeeda dalalka Soomaaliya, Syria iyo Eritrea. Sidoo kale waxaa jira muhaajiriin ka yimaada Asia iyo wadamada dhaca saxaraha iyo galbeedka Afrika, waxayna dadkaasi ay ka soo cararaan colaado iyo saboolnimo. Axmed Nuur Ibrahim, Universal TV, Malta. Haatanna Kuala Lumpur. Ardayda ku dhaqan dalkaasi Malaysia, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Kuala Lumpur, ayaa waxa ay ku soo bandhigeen magaaladaasi ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo ay ka mid tahay dhaantada, sida uu ku eegayo warkaan wariyahayaga Saciid Cumar oo ku sugan magaalada Kuala Lumpur. Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda Diomatika ayaa waxaa loo doortay inay soo bandhigaan hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed kadib markii loo arkay inay ugu fiicnaayeen tijaabooyin la sameeyey oo ay ku jiraan arday kale wax ka barata jaamacaddaasi. Munaasabadda ayaa lagu beegay kadib markii loo sameeyey 4 wadareed dhammaan ardayda wax ka barata jaamacaddaasi, waxaana sidoo kale lagu casuumay safiira uu ka mid yahay safiirka Soomaaliya u fadhiya Malaysia, Danjire Nuur Faarax. Fadde kadib ayaa safiirka Soomaaliya si gaar ah ula hadlay ardayda Soomaaliyeed isagoo ku buuriyay inay ku dadaalaan waxbarashadooda.
dhanka kale safiirka ayaa iiga waramay sida uu arkay bandhaqameedkani ay sameeyeen ardayda Soomaaliyeed meesha jaamacadda soo bandhigtay doorkii ardayda Soomaaliyeed ku qaateen gudahan aad baan ugu farxaday aad ma waan ugu qiroday waliba ardayda dhaqanka iyo runtii matalaysi Soomaalida dhaqankeeda in ummad oo dhan oo caalamka isaga timo jaamacadda isugu timo leeyahay ardayda Soomaalida ayaa dhaqankoodii ciyaaro sameeyneysa oo ay sameeyeen oo dadku dhan daawaday oo waqti fiican la siiyay aad iyo aad bay sharaf u tahay waxay muumin islaam oo ah madaxa qaybta waxbarashada ardayda ajaanibta ayaa sidoo kale iiga waramay sida uu arkay bandhig dhaqameedkii ay soo bandhigeen ardaydan Soomaaliyeed first of all we'd like to thank honorable ambassador Mr. Nuri waxaan jeclahay inaan marka hore u mahadceliyo safiirka Soomaaliya Danjiro Nuur Farax sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baratay jaamacadda ee qaybaha kala duwan run ahaantii waa arday aad u dadaal badan sumcadna ku dhaxlay ardayda kale students from different nationalities particularly from Somalians ardaydii soo bandhigtay bandhaqameedkani ayaa aragtidooda ka dhiibanaya sidee u dareemeen markii ay soo bandhigeen bandhig dhaqameed ku faraxsanahay caawada xafladan ka soo qayb galnay maadaama ay ahayd habeenkan soo bandhignay dhaqankeena traditional keena aad ayaan ugu faraxsanahay waxa leeyahay guul sanahay in la doortay ardayda kaliya oo dhaqankooda soo bandhigayso run ahaantii waqti badan aan soo gelinay waxaan kala ku faraxsanahay in dadka ka soo qayb galay ee aad ugu farxeen bandhig dhaqameedkan ayaa sanad waliba waxa lagu soo bandhigaa jaamacadaha kala duwan ee ku yaala Malaysia waxana ka qayb qaata ardayda ajaanibta wax ka barata jaamacadahaasi oo ay Soomaaliduna ka mid tahay waxaan ujeedkiisu u yahay sidii ay dadku u baran lahaayeen dhaqamada kala duwan ay leeyihiin Saciid Cumar Universal TV Malaysia ardayda wax ka barata dugsiyada quraanka ee ku yaala balad xaabo ee gobolka Gedo ayaa ma waxa u furmay tartan dhanka quraan akhriska ahi waxaana sidoo kale la sheegayaa in marka uu soo gabagabo tartankaasi ardaydaasi ay heli doonaan abaalmarino kala gidisan maxamed abdi kariin wariyaha iyaga ee ku sugan gobolka Gedo ayaa faahfaahinta warkan eegaya innahu quraanun kariim fi kitaabin makruun tartan quraanka kariimka ah oo lagu maamusay bisha barakeysan ee ramadaan ee ka qayb qaadanayeen ardayda dugsiyada degmada balad xago ayaa maanta ka furmay hoolka xarunta samtag ee degmada balad xago tartankan quraanka kariimka ah ayaa waxa soo qaban qaabiyay ururka adeega bulshada gedo waxana furitaanka tartankan ka soo qayb galay ardayda dugsiyada quraanka kariimka macallimiinta ardayda dugsiyada maamulka degmada waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale waxana ay dhamaantood ku qanacsanaayeen inay arkaan quraanka kariimka ah oo la xusay bisha barakeysan ee ramadaan نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وقال قرينه هذا لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد وترك ما هو ضرر علينا وأداء الحقوق إلى أهلها ونهانا رسولنا عن أن نؤذي walaw dayra gudoomiyaha ururka adeega bulshada gedo Shiina Xasan ayaa ka hadlay madasha waxaana uu sheegay in quraanka kariimka uu yahay doorkooda koowaad oo ay ka urur ahaan higsanayaan isagoona u mahadceliyay intii ka caawisay tartankan quraanka kariimka ah waxaana sidoo kale madasha ka hadlay mamnuuca xadka Sayid Maxamed Cabdulle ee ka yaqaan tartankani quraanka kariimka waa midda muhiimadda koowaad noole marka qiyaarta sharafta leh barnaamijkan intii nagala qayb qaadatay nagu dhiirisay waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin ilaah baana muhaddis kale annaga oo tartan quraanka kariimka ka qaybgalkiisa maanta halkan u joogna waa wax aad u wanaagsan waxaan muhaddis kale mid labaad gudigii isku xirsaaray arintan inay qabsoonto khayr iyo ajir fara badan ilaahay ha idinka siiyo ma doonayo war badan inaan ilaahdo mama haf ingiriisa waxa jirta dhahayso when a community wants to develop its elders plant trees that they know they will not share, they will not rest under its shade macnaheeda taas oo ay tahay af Soomaali markaan u bedelo bulsho markay hormar ay rabto wax garadkeeda ama odayaasheeda ayaa abuuraan geedo ay og yihiin ayaga inayna hooskooda harsan doonin geedka asaga hooskiisa ayagoo og madaxa arrimaha bulshada ee maamulka degmada balad xawa Cabdiqaadir Xuseen ayaa ugu dambeyn ka hadlay goobta waxaana uu ku amaanay ururka adeega bulshada gedo waxqabadkooda horumarineed ay keneen gobolka isagoona tilmaamay in ay qabteen ururkan barnaamij waxtar u leh bulshada maadaama ay ardaydu ku boorinayaan barashada qolka eebe aanan
waxba aanan gelinayn bulshada maaragtay waxay u baahneyd bulshada waxay u baahantahay qoonta in laga hormariyo inaad ka shaqeysaan hormarinta bulshada arintaas aad baan inkaga mahad celinayaa waynay farxad gelinaysaa waynay tusaysaa bulshadu inay ku jiraan dad si fiican u fikirayo ka fikiraya dadkooda jiilkooda inaysan jahliga la tagin inay badbaadiyaan maxamed cabdikariin macalin tv-ga caalamiga universal waxaa maanta magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan gaari wafdi ka socda dowladda federaalk ee soomaaliya ujeedka wafdigaasi ayaa waxaa lagu sheegay inay dhexdhexaadiyaan laba beelood ood wadaag ahi oo dhowaan colaadi ku dhex martay qeybo ka mid ah gobolkaasi hiiraan wariyaha tv-ga universal ee gobolka hiiraan tawakal ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray wafdiga ka socday dowladda soomaaliya oo dhowaan soo gaaray magaalada beledweyne ayaa maalmahan kulamo kala duwan la qaadanayay odayaasha dhaqanka qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada beledweyne kulamada isdabajooga ee u dhexeeyay xubnaha ka socda dowladda soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa looga hadlayay sidii loo joojin lahaa dagaal beeledyada dhowaan ka dhacay deegaanada deefow kabxalli iyo jeeray oo hoos yimaada magaalada beledweyne wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga cabdiraxmaan cabdi cusmaan oo la hadlay tv-ga universal ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay aad uga xun tahay dagaal beeleedyada ka soconaya qaybo ka mid a gobolka hiiraan xagga alle laga khataro laakiin mar walba dowladda soomaaliyeed aad bay uga tacsiyeynaysaa wayna ka xun tahay inuu maanta qofka soomaaliyeed qiimo weyn ayuu ku fadhiyaa dad qabaailada soomaaliyeed ama mujtamacii soomaaliyeed baaba aad uga xun marka mar labaad iyo mar saddexaad bay dowladda soomaaliya ka xun tahay wayna ka tacsiyeynaysaa waana ka tiiraansannahay qofka soomaaliyeed dowladda soomaaliyeed qiimo weyn ayuu ugu fadhiyaa sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalkii xukuumadda soomaaliya cabdiraxmaan maxamed bankax ayaa sheegay in mado wanaagsan ay u marayaan wadahadalladii ay la qaadanayeen labadii beelood ee dhowaan ku dagaalamay deegaanadii hoos yimaada degmada beledweyne bismillahi raxmaan raxiim waxaan soo gaarnay gobolka hiiraan 17-ka bishaan waxaanu soo gaarnay dhowr marxaladood oo kala gelisan arrin waa arrinta dib heshiisiinta beelaha walaalaha ayaa dhibta kala gaartay arrinna waa kuwagelada wasaaradda arrimaha gudaha waxyaala badan baa noo qosoomay ilaa iyo hadda arrintii dib heshiisiinta waa noo socotaa meel fiican bayna noo maraysaa waa in sha allahna waxaan rajo weyn baanu qabnaa inaanu soo afjarno haddii ebaydno haddii ay gacan nagu siiyaan dadka deegaanka degan haddii ay gacan nagu siiyaan in beeluhu arrintaas waxaan rajayna inaan guul ka gaarno waxaanu kaloo soo marnay oo soo indhaynaynay magaalada guud ahaan beledweyne waxaanu ku soo aragnay waxyaalo badan ay ka qabteen walaalaha hiil walaal oo ay dhiseen iskuullo guryo xafiisyo golo maamul meelo badan ay soo dhiseen maanta waa soo marnay soo kormeernay waxaanu la shirnay dhallinyarada reer beledweyne oo ah dhallinyaro aada u firfircoon oo wadaniyiin ah oo ah sidii dhallinyarada leegada una shaqaynaysa qaabkii leegada dhistay magaalada wax badan ka qabtay jidad badan sameeyey buundooyin dhisay sidoo kale afhayeenka maamulka gobolka hiiraan ee dowladda soomaaliya xasakaafi ibraahin ayaa soo dhoweeyey dadaalada ay wada dowladda soomaaliya oo ku aadan sidii loo joojin lahaa dagaal beeleedyada ka dhacay qaybo ka mid a gobolka cabdiweli xuseen tawakal tv-ga caalamiga universal qaar ka mid ah jaaliyadda soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobollada sool sanaag iyo cayn ee waddanka soomaaliya ayaa waxa ay tacsi ay u direen allah u naxariistee geridii ku timid garaad cabdulaahi garaad soofe oo axaddii lagu aasay magaalada buuhoodle ee gobolka cayn sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga ibraahim cumar baafo jaaliyadda kasoo jeeda saddexda gobol sool sanaag cayn ayaa halkan isugu yimid si ay tacsi ugu diraan garaad cabdulaahi garaad soofe oo dhowaan ku geeriyooday magaalada buuhoodle ee gobolka cayn innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun waxaanu goobtan maanta isugu nimay oo ah magaalada malban ee waddanka australia in aanu u dirno tacsi tiiraanyo leh eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday allahu naxariistay garaad cabdulaahi garaad soofe oo buuhoodle ku geeriyooday ragga halkan fadhiya waxaa isaguna ka mid a ismada isi muhiima oo ka mid a oo magaciisa la yidhaahdo garaad cali buraale ilahay baa mahadda iska leh ilahay wuxuu keenana raali baan ku nahay arrintaynu isugu nimid oo geerida garaad cabdilaahi garaad soofe sababta ay u tahay ilahay waxaan ka codsanaynaa sida aanu ku sawirkiisa aanu u niqiin ama sawirkiisu yahay ilahay inuu aqbalo garaad cabdilaahi garaad soofe
أنا واحد أنا كورم أقول ثان سورة هنا نويس مرة كميدة هار بيشة سولي سلاجي عين أما بيشة خاتمه وأنا والله يدور خج دعوة وين أنا كميدة هين سحب كارا نو هين وايس وريس نشري سكارا نو تشن شري وحكم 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 ما قاعد يرى أما ودي عدي سو هيدا ما دنا نيس سو هيد نين إلهي يقعي تبع عدنا كلها واحد نين نظيفة ومؤمنة وإلهي يقعي ووحو وإلهي يقول هيلا وكعبته واحد ربي يقول إنك عارة أيوه تبع عدنا كل قيم إلهي واحد الخبر هنا أنا كواه جاليين تكسو جيد استراليا عن خاصهان ملبن وحان وإلهينا وبرينا إنو جنة فردوسك يقول أس عبد الله قرات صوف إهلية يا غرابتي وكتكينا يا أولادينا سمر يا إيمان إلهي إنو قصي وحان هل كان تحسيك ديرينا ودرينا إهلدي يا غرابتي ومدي een odayga wahaayo ka geeriyooday marxuum garaad abdullahi garaad soofe duran oo ku geeriyooday magaalada buuhoodle ee waxaanu leenahay samiriye iimaan naxariistii jannaalaha ka waraabiyo inta yaa reer Australia waxaanu tacsi tiiraan yale u dirana ilaahay haw naxariisto garaad abdullahi garaad soofe nin aakhiro بو أها. وحنا هلكن تعسير ربعنا جارة وقدره أهلدي قرابدي تلكي وكجريودي جراد عبد الله جراد صوفي إلى هاي نحريستي كناها كورابيو تدكو أهلدي وكتجينا سبري إيمان الله قصي. كل النفس دائقة الموت إن قفك استعبا ولمريا إن وحنا هلكن سوى ذن بالمانتيو إن تعسيدا مرقد عليه إنه قتمت قتمت qoyskii iyo qaraabadii iyo isimada ama umada Soomaaliyeedba ee garaad Cabdullaahi garaad Soofe oo ku gooriyooday magaalada Buuhoodle een waxaanu dhamaan eheladii iyo qaraabadii ka geeriyooday ba aan u direynaa tacsi anagoo ajaliyada guud ee Pacificka gaar ahaan magaalada Melbourne ee ariga Australia waxaan si gaar ah u xusayaa oo aan tacsida ugu diraya golaha sare ee dhaqanka ee uu ka geeriyooday oo aan leeyahay ilaahay waxaan idin ka baryayaa booskiisii mid idin buuxiyay in ilaahay idin keeno allah naxariiste garaad abdullahi garaad soofe ayaa waxaa la aasay maalintii xadda ee la soo dhaafay iyadoo lagu aasay magaalada buuhoodle oo ah halka uu ku geeriyooday ibraahin umar baafe wararka universal melbourne australia daawadayaal guud ahaan warkii caalamka aad kala socoteen t v ga universal xarunta uu ku leeyahay magaalada muqdisho intaasi ayaana ku soo gabagabaynayaa balse intaana ka bixin qodobada wararka iyaga kuwooda ugu door karoonaa 2-3 bal mar kale aan idin xasuusiyo madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa maanta soo xiray kala fadhigii 4-aad ee mudaneyaasha baarlamaanka soomaaliya kaasoo ay ku yeesheen xarunta golaha shacbiga ee magaalada muqdisho madaxweynaha dalka ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey madaxweynaha maamul goboleedka puntland cabdiweli maxamed cali gaas ayaa magaalada garoway waxa uu kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey allaha u naxariistay agaasimihii hore ee hay-adda daryeelka bulshada ee puntland waxaana lagu soo waramayaa agaasimuhu uu ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka garoway iyo weliba gaalkacyo 3,000 askari oo kenyaan ah ayaa la sheegayaa inay ku geeriyoodeen howlgalka kenyaanku ay ka wadaan waddanka soomaaliya waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in ciidamadaasi ay ku geeriyoodeen weerarada foolka foolka ahi ee isaga hor yimaadeen xarakada al-shabaab ee dagaalada xoogan ay kula jirto dowladda federaalk ee soomaaliya iyo weliba dalalka kaabaya ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi kenya ayaa dowladda kenya waxa uu ka codsaday in si shuruud la-aan ahi ciidamada kenyaanka ee ku sugan geyga soomaaliya looga soo saaro ciidamada waddanka israa'iil ayaa duqeyn arxandara waxa ay weli ay ka wadaan marinka gaza guud ahaan warkan warkiisa intaan ku kulmeyno daawadayaal waa salmaan oo idinkaga tegayo sidaas iyo nabadgelyo